Welcome guys. صابرين حسن حاجي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عودكم الله مغلى هذه. عودكم الله مغلى. عباس عبد واحد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وكاك هذا. عودكم الله مغلى هذه. عودكم الله مغلى. عودكم الله مغلى هذه الحمد لله استغفر الله. كي عودكم الله مغلى صابرين ما شاء الله. عودكم الله مغلى داهر موسى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلام دمان كي مقعيك كسيس كي وجهك كسيس كل واسلام الحمد لله استغفر الله. مرك هذه إلهي أنا قديك دتك واحد وناكسن يسوس شيء دتك أنت حن حن إسكريب إلهي أنا قمر ديك دتك وحيابها ونا وحيابها وناكسنين إسكود أحفافي مرك عادير الحمد لله استغفر الله مرك ما أنت واحد وسوق قال الموضوع أنا قال وسوق قال وحواي كل شيء ده أنا قال هاي لايت كي قديك قف كبين عادن كو تاجر وانو كرا دولة وتاجر كرا دولة جرت إمام الجرا وتاجر كرا عادير الحمد لله استغفر الله وأنا معارض كرا هذا عادير الحمد لله معايل إن الدولت أديك معارضة ووحصو جرينا ويا دير الحمد لله استغفر الله إن أديك كسور جيستنا وحصو جرينا ويا دير الحمد لله استغفر الله مرك أدير لكن إن أديك قبيل تاجرتو أما قبيل معارضة وحاوي وح أقص نماء ويا دير الحمد لله استغفر الله مرك أدي أنا قصي هاد جوز جوز أنا قاعدين كوري وحيا بعد بريه عند موجود دم بي وحكم إذا إن تي هاد موجود دم بي سوحاوي تي عبد الرحمن عبد الشكور عبد الرحمن عبد الشكور ني سوماليا و مدحدا سوماليا دا كميديه سياسيين تا سوماليا دا كميديه وكا قاد بقرد هوين كا سياسيين تا سوماليا دا كميديه نين اسلام او واي مركا لكن وحاوي اسغنا هدف سياسات اسغا او غار هلي هذه الحمد لله استغفر الله لم تسيد اسغا اولي هدف سياسات او اسغا او غار محمد عبد الله فرماجو سيدا أسعى أولي هدف سياسي أسعى أقارة نكلا ده غير هذه الحمد لله استغفر الله يا قفل بأسعى سياسة أسعى أقارة هوا تادير مركز سياسة أسعى أقار كقف ككمر نيجيس إن أسعى يهاي منافق كمر نيجيس قف كنا أسعى إسلام بهيد قف ككمر نيجيس إن أبو دلك بأسعى ربي كمر نيجيس إن أدت كبأسعى ربي أو أسعى كجير نحن نادير لكن سياسة أسعى أقارة عليها مركز سياسة أسعى أقار ك waxba kama bedelaysaa ina asaga hada nin siyaasi Soomaaliyeed nin madax Soomaaliyeed muwaadin Soomaaliyeed intaas bina hada kaba bedelaysaa dir alhamdulillah astaghfiru laakiin niki intaas asaga u arkaa ninkan siyaasada asaga wata ina qabiil tahay waa jiray asaga jirana dir alhamdulillah marka uu soo dhaca dad badan waxa arkay adeer taageerayaasha dawladda kamid adeer oo hadana qabaa'ilada caayna adiga waxa adiga taageeraysaa hadii dawlad ayada ahayd ina qabiil adiga caayso waa laga fiican yahay dir alhamdulillah astaghfiru taageera dawladda taadi ama taageero dawlad noqo ama taageero qabiil noqo adeer alxamdulillaah meelaha lagu raaca adeer laakiin ina qabiil kasta adiga ays oo hadana qabiil kasta kamid yahay dawlad adeer waxaas wax hada taageerna ma laha ma laha adeer alxamdulillaah astaghfirul qabiil kasta qaldana u faahansan diin idinka adeer qabiil ka adiga aydays dawladda ku dhisan adeer hayaa dawladda hadda Soomaaliyeed oo anaga taageerin oo anaga leenahay qaran aanu sameeyneysa oo anaga leenahay maxay horumar inaan gaarsiin saarna adeer qabiil lagu soo dhisay ayaga diidi kara adeer alxamdulillaah astaghfirul qabiila laga lagu soo dhisay adeer marka adiga qabiilka adiga caaynays imisa wanaagsana ku jirta baarlamaanka imisa wanaagsana wasiirka maxaa adiga kan xun dartiisa qabiil dhan adiga ugu caaynaysa adeer alxamdulillaah astaghfirullah dadka badan oo taageerayaasha oo waliba media soo gala ya way waxa aniga la hadlaa adeer oo fariintayda inaa gaartaa aniga rabaa jeclahay adeer marka adeer ina adiga qofka adiga qabiil ahaan u taageerto ee ina qofka qaran ahaan u taageerto laba kala tahay adeer qabiil hadii adiga taageer is qaranimo waxba sheeganin dawladda taageerana hadii meelaha oo maamulada qabiilka ka jira la taageer hadii alxamdulillaah astaghfirullah laakiin central qaranka hadii la isugu imaado dawladda dhexe hadii la isugu imaado
adeer qabiil waa ka tagtay adeer alxamdulilah astaqfirullah qabiil ma joogta adeer dadka annaga baarlamaanka noogu jooga qabiila ku tageen qabiila lagu geeyay adeer jamiila forever maasha allah aad iyo aad u fiican alxamdulilah walaashay adigana sidoo kale ku rajayna marka inaa qofka mucaarad noqdo waa noqon karaa mucaarad saxiix waa adduunkaa ka jiray ilaa iyo adduunkaa maalintii lasoo bilaabaa soo jiray adeer mucaaradnimo adeer muxaafidnimana ilaa intii dowladba jirta waa jiraysa adeer alxamdulilah astaqfirullah laakiin inaa mucaarad adiga isku sheegaysa muxaafid isku sheegaysa oo adigana mucaaradka qabiil adiga ka dhigaysa adeer haddii adiga waxa taageeraysaa qabiile marka adeer alxamdulilah astaqfirullah qaran ma taageeraysa maxaa haddii adiga qaran taageeraysa waxaa kaa dhaadhicaysa in siyaasad kasoo horjeeda qaran walba la helaa adeer alxamdulilah in siyaasad dowlad kasta oo xataa shareecada islaamka mid dadka ku xukumaysa oo qaala rasuulullaahi qaala allahu tacaala dad ku xukumaysa mucaarad helaysa adeer alxamdulilah astaqfirullah wax kale adiga sheegaysa ii sheegane macadallaahi dowlad dastuur dad ku xukumaysa adeer marka haddiiba dowladdii ayada tahay dowlad dastuur dadka ku xukumaysa dastuurkana dad bini aadanaa qoray adeer kitaabka ilaahay yaaba laysku mucaaradaya adeer alxamdulilah astaqfirullah yaaba mucaarad ka jira oo mucaaradnimadiisana xataa la ogol yahay oo xalaal tahay adeer laakiin waa inaa mucaaradka asagana la imaadaa mas'alo la imaadaa mas'alada asaga mucaaradaa diidaysa adeer adigana marka adiga dastuur nin soo qoray annaga dalka ku taageerayna adig oo lejenda najiib waa kaa qaaday walaalkay inkastoo magaca keygaan igu salaamin oo magac qabiil ad igu salaantay laakiin waa kaa qaaday haddana alxamdulilah astaqfirullah marka adeer in dowlad dastuurkeedaba rag soo qoreen inaad rag kale kasoo horjeestaan wax hadda saas loo baciidsanaa maaha adeer alxamdulilah astaqfirullah marka laakiin qofka ka soo horjeeda hadda sidii cabdiraxmaan cabdishakuur gruubaa leeyahay adeer gruubkiis hal qabiil miya qof hadda hal qabiil waay gruubkiisi dhihi kara ma jiraa adeer siyaasadda asaga xambaarsan yahay siyaasad asaga habar gidir ka soo qaaday maaha adeer alxamdulilah astaqfirullah siyaasad asaga hawiye ka soo qaaday maaha adeer alxamdulilah siyaasad asaga hiraab ka soo qaaday maaha adeer alxamdulilah astaqfirullah siyaasad gruub iyo xisbi ee waay adeer gruubkaasna asagana membera ka yahay adeer alxamdulilah astaqfirullah marka inaa qabiil loo ijaafay oo qabiil lagu sheega qof qabiil taageeray lee dhihi kara adeer intaas maxaa yeele soo qabashadiisi annaga haddii nahay taageerayaasha dowladda durbaana tugnay adeer waa alalaasnay waa buudbuudnay celebrationa samaynay adeer maxaa ku dhawaaqaynay marka dowladdeenna guul shaqaa qabatay dowladdeenna guul shaqaa qabatay waxaa soo qabatay caadaqaatayaashaa inaa sooqa qabata ku bilowday yaa dhahnay adeer dowladdeenna yaa dhahnay adeer qabiilkeenna ma dhihin adeer alxamdulilah astaqfirullah what about markii la sii daynayo inaa annaga dhahna qabiila lagu sii dayo what about marka annaga isla taageerayaasha ahayn haddii haddana dhahna qabiila lagu sii dayo ka warnadi oo shalayna dhahayni dowladdeenna guul waxaa soo qabatay caadaqaata soo qabatay inaad dhahna oo wixii lasoo qabanayo annaga qabiil dowlad qaran u saarayna adeer qaran dhaqaaqi oo awooddiisa leh inaa wax soo qabtay annaga u saaray markii la sii daynayo oo maxkamad sii daysa haddii annaga qabiil u saarna ka waran marka adeer taageere nooceennahay annaga marka adeer taageere qaran ma ahayn mise taageere qabiil ahayn adeer alxamdulilah astaqfirullah runta inaan laisu sheega fiican waxaa fiican waxa adiga taageeraysa qaabkii lagu taageeri lahaa inaa barata adeer alxamdulilah maxaad oga hadlay la-dahay dadka la laayay soo qalad ma ahayn adiga inaa iboobtaaba qalad ee faadumo cabdifaadumo waxay aniga ka hadlay rababa ma ogid adeer alxamdulilah astaqfirullah marka ninka dowlad sheega inaad taageeraan ha ku qanca cabdiraxmaan cabdishakuur in dowladda sii daysay maxkamad ka mid ah adeer alxamdulilah astaqfirullah dowladaa sii daysay dowladdana go-aanka iyada ku soo qabatayna waa ku taageerinay adeer kan lagu sii daayana waa inaad ku taageeriraa wixii baaritaan investigation isdabamarin corruption mission wixii ahaa iyadana qaybaha dambi baaristaa jooga adeer iyadaa loo daynaa haddana waana taageeraynaa haddii soo saaraan mission inaa ahaa oo la rabay in lagu khaarijiyo ninka la dhahaa cabdiraxmaan cabdishakuur hay-adaha dambi baarista haddii soo sii daayaan oo keenaan taageero le naga rabaan haddana adeer alxamdulilah astaqfirullah haddii soo saaraan it was mission impossible mission oo socon waaye ah ayadana taageero leena laga rabaa adeer alxamdulilah astaqfirullah laakiin inaa adiga markii qofkii lasoo xiraayana dowlad adnimo adiga u alalaasta markii lasoo sii daayana adiga dhahda qabiilaa sii daaya adigaa markii hore dowladda adiga sheegaysa taageeraysa qabiil ku taageeray ee marka hore takartatan adiga ku saaran arag adeer alxamdulilah astaqfirullah aragtan adiga ku saaran intii adiga tan qof kale adiga arki lahayd tan kale anigoo taageero sheegana oo taageero dowladeed sheegana haddii aniga har iyo habeen aniga ka dhigto caado aniga ka dhigta inaa qabaa illada dadow aniga caay
oo qabiiltadu aniga ahay, aniga taageero maahi, nammi maahay, adeer alxamdulillah astaghfirullah, taageer maahi, nammi maahay. Haddii aniga qof caayo oo qabiil ku caayo oo qabiilnimo aniga u cayna oo qabiilkiisi iyo faraciisi meesha asaga ka soo jeeday asaga aniga cayna, taageere qaran mihi, qabiila qof ku raacsanaya adeer, been kuuma sheegaya adeer alxamdulillah astaghfirullah. Laakiin haddii aniga qofka shaksiyadiisi iyo dadnimadiisi iyo heykalka asaga leh iyo meesha asaga ka joog iyo damiirkiisa leh aniga asaga ku cabiraa bis, oo xataa caruurtiisa la wadaagin, xaaskiisa la wadaagin, walaalkiisa la wadaagin, aabihiisa la wadaagin, qof kale iskaba dhaaf, inta ugu sokeysa waaye adeer, yaan la wadaagaynin adeer wax aniga qofka ku dhaliila adeer alxamdulillah astaghfirullah. Aniga farmaaja dhaliila haddii dhaha farmaajo le ku ekaana adeer. Haddii aniga cabdiraxmaan cabdishakuur aniga eedeyna cabdiraxmaan cabdishakuur le ku ekaana adeer alxamdulillah. ima banaan cabdiraxmaan cabdishakuur in aniga qabiilkiisa aflagaadee dadka asaga kasoo jeeda aniga aflagaadee farciisa dambe aniga aflagaadee dadnimadiisa aniga aflagaadee ima banaana adeer. Haddii adiga intaas adiga caadaysata inaa caysana adeer qabiila ku taageeraysa adeer alxamdulillah astaghfirullah. Ninkan waxa adiga oga soo horjeeda qabiilkiisa ku caysay waxaa la mid tahay inaa adiga ninkaas adiga qabiil dowladdan inaa adiga qabiil ku taageeraysa adeer alxamdulillah astaghfirullah. Adeer waxa inaa la sheegto waxaa fiican inaa u tunnaato adeer qofku waxa inaa ka daacad ahaata qalbigiisa inaa ka nadiifaad aniga adi inaa amaanta inaa adiga icaysa aniga waxaan uma dhahaya adeer alxamdulillah astaghfirullah. Waxaa u dhahaa damiirkayga yaa idin la wadaaga. Waxaa laga yaabaa dad badan oo fikir qaldan wata inaa fikirkooda ku saxsanaada intaan hadalka aniga dhaha ku saxsanaada adeer. Waxaa fiican adiga qoolka adiga ku qoolaysa inaa niyadaada qalbigaaga horta sidaysiba qofka waxa isaga ku hadlaya qalbigiisa ka turjumaya adeer. Aniga dowladda taageersana dowladdana waxaa ku taageersanahay inaad dowlad noqoto amar jiro lahaata inaa qaldamaysa waa ogahay adeer, maxaa yeele macsuum maahani, waxyi kuma soo dagaa, inaa qaldamaysa aniga waa ogahay adeer, in ayada wax seexaysana waa ogahay adeer. Marka waxaa aniga ku taageeraa qalad 27 years ahaa wadanaa adeer, qalad one day waxba nagama dhibaa haddii loo gudba saxiix forever ah, wax saxan oo forever ah haddii loo gudba qalad one day ama one dowlad maalin ama bishoo wax qaladi waxaa ku laqaa 27 sano oo qalad dhacay in qaladkii laga gudbaadeer alxamdulillah astaghfirullah. Marka in adiga dowlad taageerto uma baahna in adiga dhaqaale leedahay, in adiga qabiil ka soo jeeda, in adiga maxay ahaydee adiga in dowladda ka tirsan adiga ahaad, ee in adiga dowladda taageerto oo adiga shaqsiyadaada adiga wax ku cabirta dadnima u baahan tahay adeer, niyadaa u baahan tahay adeer, waxaa ku xiran tahay jaceylka adiga u qabta dadkaaga ma siman tahay, mise dad gaar adiga jeceshaa jirtay dad gaar adiga necebtahay adeer alxamdulillah astaghfirullah. Oo adiga qabiil u necebtahay, xataa aniga shaqsi waa nici karaa adeer, shaqsi shaqsiyadiisa waa nici karaa adeer, waa iga soo boodi karaa adeer, waa weligeedaa soomaali dhihi jirta qofkaan aniga waaba iska dhex arkay adeer alxamdulillah astaghfirullah. Qofkaan aniga waaba iska dhex arkay waa la dhihi karaa adeer. Laakiin in aniga qofkaas dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qabiilkiisa aniga u naca xaaraamnimo waay, dambi waay, ilaahana qofka ka jaazinaa, maxaa yeele aniga qofka markii aniga qabiilkiisa naca ilaahay baaba yiri waqabaaila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum, ilaahaaba shucuub iyo qabiil naga dhigi oo haddana inaa isku garana naga dhigi. Haddii aniga qabiilka naca haddii ilaahay wax isaga baneeya nacayani Zaynab Cadayluuna waalaykum assalaam, qofkii wax ilaahayba ka dhiga isaga ka abuuray yaa aniga ku nacay adeer alxamdulillah astaghfirullah. Laakiin inaa aniga qabiil ku jeclaada qofka ama qabiil ku naca qalad waaye adeer, waa inaa qofka aniga ku cabiraa dadnimadiisa iyo mowqifka aniga leeyahay iyo kan asaga leeyahay mis waafaqsan yihiin. Mowqifkaagana waxaa la rabaa inaa isaga xalaal ahaada adeer alxamdulillah astaghfirullah, inaa isaga quum iyo koox isaga usacabahoorinayn, in isaga ahaada mowqifkaaga mowqif soomaalida dhan dad ugu jiraysa adeer alxamdulillah astaghfirullah. Marka inaa adiga taageero dowladeed sheegata oo adigana haddana dadka neceeb adiga ku dhex abuureysa taageero dowladeed ma tiida adeer, taageero qabiilata allah naga kaa qabta adeer alxamdulillah. Waxaa rabtaa qabaa'ilada soomaaliyeed inaa iska horkeenta adeer, qabiil soomaaliyeed nin caay taageero dowladeed maaha adeer, qabiil soomaaliyeed nin cayna oo u caynaaya nin madax eh oo qabiilkaas ka soo jeeda adeer, ninkan lika ma aha, dhulka kama soo bixin adeer, soomaali waay, qabiila ka yahay, gobolaa ka soo jeeda, qabiila ka dhashay, that's why xataa dowladda uga mid yahay adeer. Marka inaa isaga caysa haddana qabiilkiisi iyo faraciisi iyo awowgiis adiga la caysa adeer waa lagu qalday, namiimnimona waay, ilaahayna dembigaas dadaa ka jaasina caradiisana ka dhalanaysa adeer alxamdulillah astaghfirullah. Tan kale haddii idinka u malaynaysaan caada qaatayaasha la sheega dadka dalka waa gadana, hadda runta markii la isaga hadlo waxaa aniga aaminsanahay cabdiraxmaan cabdishakuur inaana dal soomaali la leeyahay isaga gorgorinaynin adeer, inaana joogin qof dal soomaaliyeed gorgorina,
in qof dhiig iyo dadnimadanada anaga madax madax noo gorgorina inaa jirin adeer waa aaminsanaya adeer alxamdulilah waxyaabaha horta afka oo lagu qabsada halqabsiga laga dhigta serious ma noqon karaan qofkan dalkii buu iibsanayaa intuu iibsanaa kan dadkii uu iibsanaa waxaas dhan adeer waxaa waay wax annaga halqabsi ka dhiganna waay oo laakiin wax ka jira jirin adeer ee siyaasad asaga gooni waa oo asaga isleeyahay dadkan iyo dalkan ama dan ugu jirtaan lee wataa asaga adeer tartan lee ku jira challenge waay adeer alxamdulilah cabdiraxmaan cabdi shakuur ninka la dhaha cabdirashiid cumar sharmaag ayagana waxaa wataan siyaasad isleeyihiin dalkan ama ku badbaada oo dadkan iyo dalkan ama dan ugu jirta ayaga isleeyihiin lee wataan adeer laakiin waa qaldanaan karaan adeer alxamdulilah astaghfirullah macsuumiin maaha farmaajo iyo khayrana saas camal marka adeer alxamdulilah astaghfirullah marka maadaama dimuqraadiyad la sheegay dimuqraadiyadda ma aha qaala rasuulullah iyo qaala tacaala ma aha adeer alxamdulilah dimuqraadiyadda la sheega wax dad dajiyeen waa bini aadan dajiye cabdiraxmaan cabdishakuur iyo farmaajo iyo camal dad ahaa dajiyey adeer alxamdulilah midna ma dhihi karna ninkaa risaalo nin wada camala u dhaqmay ma dhihi karna annaga adeer ninna ma dhihi karna sidii fircuun camala u dhaqmay adeer alxamdulilah maxaa yeele waxa iyaga ku tashanaya waxa isku qabsanaya waxa iyaga ku kala baxayanaba dastuur adeer alxamdulilah astaghfirullah runta inaa laysu sheegaa fiican marka adeer marka dastuurkii maxaa dhigaya qofka markii lasoo qabanaa in lasoo qabto iyadoo buruuf lagu hayo adeer caddeyn lagu hayo markii la keena sida sharciga caalamiga isaga dhigaya qofka markii lasoo xiro 24 hours after 24 hours inaa maxkamad taga waay adeer maxkamad inaa la geeyo waay kiiskiisana la hor dhiga adeer alxamdulilah iyo dembiga loo haysta adeer dembiga isaga loo haysta inaa la hor dhigo waa in dembigaas lagu hayo adeer maxkamadana go-aanka iskale go-aankana maxkamadda iskale adeer alxamdulilah waxaa ku leedahay in dembigaas maxkamadda la hor keeni ayada qaadi karta oo isaga qofka lagu soo ogeyna isaga looyar u qabsan kara dadkan ayagana looyaradooda wataan ma ogiya qof inta la xiraa la dhahaa baaritaana la aada waxaas wax jira maaha adeer alxamdulilah astaghfirullah runta inaa laysu sheegaa fiican qof inta la xira la dhahaa baaritaana la aada qofkan isaga maba dagaagtabaynin qori ma wadanin dad ma leynin jid ma taagnayn lama dhaqaaqi kara ma dhihin qofka markii noocaas noqdaa inta lasoo qabtaan lahaa ninkan wixii ka dambeeyey inaa waxaa sameeyey yaa la raadinaa la dhihi jiray nin gurigiisa iska joog oo ilmihiisa iska dhaqana oo reerkiisa joog inta la soo qabto haddana la dhahaa dambi baara la aada waa la baara adi maxaa usoo baari weysa ninkaa meelba ma jirin adeer xataa haddii isaga baxa adiga baaritaankaaga maxaa isaga wadan wey ninkaan dalka isaga joog ooba madaxda raba inaa u noqdo oo siyaasiga ka yahay oo nabadoonka ka yahaaba kan ehe adeer meel isaga ka aadayaba malehe adiga baaritaankaaga maxaa u wadan weyd adeer marka adiga kilibya keent oo adiga fotooyin keent oo adiga caddeymo keent oo adiga qoraallo keent oo wax walba buruuf keent oo ay witness keent oo witness adiga keent wax walba adiga keenta si tartiib ee waranti maxaa loogu geyn waaya adeer oo waranti loogu soo xiri waaya adeer war qofka shacabka yaa la rabaa inaa sharafkiisa cirdigiisa adiga badbaadisa adeer oo ilaalisa marka adiga soo xiraysa what about qofka siyaasiga oo xaaladna abuuri kara xaaladna dajin kara adeer alxamdulilah astaghfirullah what about qofka siyaasiga adeer dal dhanaas oo africa ka mid ah hal nin u burburi adeer hal ninaa u burburi dal dhan waaya adeer hal ninoo la xiray oo si xun loogu dhaqmay loola dhaqmay yaa dal dhan u burburay adeer alxamdulilah astaghfirullah hadii idinka u malaynaysaan hal nin inaa waxba u burburin hal ninaa dal dhan u burburay adeer alxamdulilah waana u burbura maxaa yeele halkaasin waxa calaamad u yahay tusaale waxaa u yahay inta kale oo muwaadiniinta ee adeer sidii qofkaas loola dhaqmaana inta kale loola dhaqmaa adeer alxamdulilah astaghfirullah marka inaa qofka baaritaankaaga adiga soo samaysa marka adiga saxaafad intaa soo horfariisata adiga leedahay dembiya qofka lagu qaada kana lagu qaada waxaa la rabaa cadeymahagana inaa ku garab yaalaan adeer maxkamadda sharciga ayada leedahay waxaa waay qofka lasoo xira maxkamadda la keena inaa dambigiisana la keena haddii la keeni waay waa lagu waay waa la siidayna adeer adiga waxbaa soo baara orod soo baarahay adi laakiin hadda ninkaan siidaysma waay adeer alxamdulilah astaghfirullah okay waxaa kaloo dembi ee meesha laga galaa adeer markii meeshaas la aadaya dhibaa la sameeyay adeer alxamdulilah astaghfirullah waxyaabaha waxaa fiican horta waxyaabaha qaar markii adiga sheeganays wax adiga sheeganaysa inaa u muuqato adeer dhibaa la geystay guriga cabdiraxmaan cabdishakuur markii la aada ragaa la laaya adeer alxamdulilah ragaa la laayay ragga la laayay cabdiraxmaan cabdishakuur haddii isaga dalka gadanayo haddii badda gadanayo haddii isaga hawada gadanayo haddii daruuraha roobka isaga gadanayo kuwaa masaakiinta waardiyaha oo boqolku doolar ku shaqaynaya iyagana maxaa gadanayeen adeer waxa iyaga gadanayeen ma ii sheegi kartaa adeer waxa iyaga gadanayeen sheeg adigana dadkii alla soo laayay okay idinkaan shacabka oo qabiilka idin dilay ilaa iyo hadda waxaa ka qaylinaysaan oo ka qaylinaysaan oo ka qaylinaysaan cabdiraxmaan cabdishakuur xirkiisa iyo siideyntiisi adeer wiilashii meesha ku dhintay aawa adeer alxamdulilah astaghfirullah miya ciidamo soomaaliyeed aheen yaa ahaayeen ciidamo oo yuhuud laga soo kiraystay ma ahaayeen
shaqaystayaal la soo kiraystay ma ahaayeen, ha la cadeeyo adeer hay'ada laftigeeda, weli idinka shacabka ma u qaylisayn adeer, alxamdulilah. Maxaa yeelay qofku waxaa fiican adiga shacab markaa tahay waa nugusha, qofka kuugu xiga oo adiga sii taageeri karta oo adiga ka nixi karta kan nugeel ahaan adiga kugu sii xiga waay. Nugeel ahaan cabdiraxmaan cabdishakuur iyo askariga la dilay, askariga la dilaana xiga adeer, maxaa yeelay asaa ka nugul oo maskiina maanta adeer, oo siyaasadna ku duulin oo askari ahaa reerkiisa iska biiranaya adeer, ma u qaylin annaga ma u ooyne adeer, uma ooyneyn adeer alxamdulilah astaghfirullah. Laakiin waxa uu ooyneyna maxaa waaye qabiilkeena ninka hormuudka ee adeer, qabiilkeena ninka maanta magac ahaan haddii la dhaha loo barooran kara, hebel geesi geesi dhalay wey, lama taaban kara, war sagaalaa la dilay adeer, adiga waxaa leedahay ninkaan xan iyo cadda waay, lama taaban kara. Sagaalka kale maxaa ahayn marka adeer, xan iyo madowyaal ma ahayn. Dadka raba inaad la soo qabta screenka wareeji adeer, screenkaaga wareeji, maxaa yeelay aniga maanta screen wareegaaga uga jira, screenkaaga wareeji, markaasaa kusoo qabana alxamdulilah. Marka adeer ilaahay ha laga cabsado, ilaahay ha laga cabsado, taageero dowladna sheego, qabaa'ilada muslimkana caay, qabaa'ilada soomaaliyeedna caay, meel islama galaan adeer. Shaqsiga shaqsiyaddiisa, backgroundkiisa iyo waxa isaga yahay, taariikhaha isaga soo qabtay, waxyaabaha wanaagsan isaga soo qabtay, waxyaabaha xunxun isaga soo qabtay, sida adiga u kala cabiri laheyd dadnimo iyo shaqsi, shaqsinimo u baahan tahay adeer, iyo aqoona u baahan tahay adeer, alxamdulilah astaghfirullah. Laakiin uma baahna inaad adiga xafida qabiilada soomaaliya dhan sida ayaga isu soo dili jireen, jifa jifa meeshii ka yihiin, ninkaa meesha isaga wax ka soo leen jiray, inaad u kala barata maaha adeer. Ee qofka shaqsiyaddiisa iyo dadnimadiisa, jaceylka isaga dalkiisa u qaba iyo dadkiisa ku cabir, marka adiga ku cabiraysana intaasa lagaa hela adig, in adiga dalkaaga iyo dadkaaga jecesha. Dadkayga yaa ka mid ah marka, ninka aniga kasoo horjeeda qabiilkiisa ka mid ah adeer, ninka aniga kasoo horjeeda dadka isaga ka dhasha ka mid ah, dadka aniga jeclahay oo aniga soomaalinimada u jeclahay adeer, alxamdulilah astaghfirullah. Maxaa isaga ooga soo horjeeda bas in asaga annaga iyo dadkaas laftigoodaba wax dana isaga u haynin adeer. Tan kale waxaa la rabaa kilib hadda ka horna waa ku sheegay, qofka markii adiga muxaafid adiga tahay oo taageero dowladeed adiga tahay, taageeraha oo mucaaradka inaad ka badalnaataa la rabaa, there must be some difference. Maxaa yeelay kan mucaaradka waa kulul yahay adeer, wax walba oo asaga waxaan la wada asaga xumaan ugu yeeli lahaa sameyna, laakiin adigana waxaa laga rabaa wax walba oo waxaan adiga aad taageeraysa adig wanaag ugu yeeri lahayd inaad samayso, marka dhinaca wanaagga inaad ka hormarta adeer, dhinaca wanaagga inaad ka marta adeer. Waxaa la rabaa qofkaas inaad isaga iska shakiyo adeer, waayo qofkan kaaga fiicnaada isaga ku fakera adeer, alxamdulilah. Laakiin qofkaas oo mucaaradka markii isaga qabiil caay, adigana haddii adiga qabiilkiisa u dhaadhaamisa adeer oo adiga caaysa oo farcoodii meesha ayaga, what is the difference between you and him? Labadiinaba laba namiin oo ummadda isku gubaayatiin oo qabaa'ilada islaamka inaad caayaan banaysteen adeer, alxamdulilah astaghfirullah. Laba qof oo waxaa tihiin labadiinaba namiimya oo banaystay inaad qabiilada islaamka caayaan adeer, ilaahay ha idinka qabto, ilaahay ha idinka qabto. Ilaaha amar weyn oo awood lehe, adamkan ma oge itaal yaridood, ilaaha amar weyn oo awood lehe, adamkan ma oge itaal yaridood, ayniga ay khabaan is amiriskood, ayniga ay khabaan is amiriskood, arxan iyo uur jileecwa jileecwa laga quustay kun aakhiradii abuurka aakhira, yaan la iloobine islaamki yaan la isku dirin, war islaamkaa isku dirin adeer, alxamdulilah. Aakhara iyo abuurki godka aakhara ha lasoo xasuusta adeer, marka adiga hadlaysa inaad dhimanaysa ogow adeer, alxamdulilah astaghfirullah. Marka adiga rabta inaad qabiil dado oo islaameed adiga caysa, meesha ayaga kasoo farcameen adiga rabta inaad caysa, aadamaa kasoo farcameen, aadamaa kasoo farcameen, nabi aadana caymineysa adeer, alxamdulilah astaghfirullah, ilaahay ka cabsa. Marka adiga rabta qabiilada islaamka marka inaad rabta inaad adiga caysa, diinta islaamka caynaysa adeer, alxamdulilah astaghfirullah. Soo xasuus inaad la dhimana adeer, qabiil meel kulama aada adeer, dagaalka adiga buunbuurinaysa iyo waxaan adiga kicinaysa xataa haddii kacaan adeer,
والله هشينا أدير الحمد لله استغفر الله والله هشينا أدير أنا وادم بابتي أدير الحمد لله هدي أدير قربت حتى أنا دجالك قش أو قربت حتى يقبر قش أدير أدير اللي كل ما نوار الله هشينا قداش أدير الحمد لله استغفر الله مركا أدير إلهي هلا قعب صدا أدير إلهي هلا قعب صدا قبيل كان يوحان إذا قربت أنا أمدك وقال دشان بريهان دم صوبة أدير فروم دم عصر مركي دم عصر لحيرة إلا عبد الرحمن عبد الشكور كلية دم بقت نعي الدنيا ده أنا لور روجي كرا أدير الحمد لله استغفر الله قف كلام سمين مدح كلام سمين أدير إدين كاسم يا أدير شعب كأدير الحمد لله دنوب تإدين كجشة مالتي تبع عصر لحيرة يا عبد الرحمن عبد الشكور إلا today I think it's not even 10 days ثم والله دنوب تإدين كجشة ميزان كده كلي هذه لقال الدنك إدل يا لور روجي كرا الحمد لله استغفر الله مركا إلهي هكا إلهي الله قعب صدق إلهي أنا قد يوم وقت المعلومة نسي مالين ليس حسابنا يا نسي مالين أو أخي يا برادا يا أسر جرين محيه هذي آباء يا هنتي يا نقالة يا أولاد أيضا جرين أجرت إلا بقلب سليم قلب نظيف يوم لا ينفع مالا ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم مالين وحاجر تأذير أذيك أولاد قبيل مال وحاس أذيك الله تغيين أذير الحمد لله استغفر الله أو أديك قلب سليم بس أديك إلهي هرتي صديق هذا بتباديس قلب سليم أو نظيفة أو إسلام نما كبر يا إلهي هرتي سوغا بتباديس ثم والله هنا قبيل هان أوغا بتبادي إن أديك اللام ديرة تايكو ما بتباديس أدير إن سياسة الصومالية هي كل كذا ميل في عن إديك كذا جرتين أو ماذا وين كنا نخسن جرتين نيك إديك إديك سوجد ثم والله يا خير إديك ما بتبادي نيس أدير إن أديك قبيل أديك قفكو كو تاجر جرت وأسعارو كو تاجر جرت والله يا أخرا كام بحني سادير يا الله إلهمي أخرا قد كي أدينك أركتين على إسقينا أدير قبيلك مرة أوفك دتك كوجو جعل أردا كوجو بوبسينا أدير ولي بلغة ما بدنا إنت بديل أسا كوجو ردا ترسنا أدير الحمد لله استغفر أدير إلهي كعب صدا أخرا دينا إسكه اللينين وحن الدنيا واي والله قتقا هدي أديك دت إسكودرت أو قبيل دت أديك إسكودرت ثم والله حتى هدي إزدقالن واهشينا يا لكن أديك وح أديك كوقر أو إلهي حقيس كوقر يا كاتير تيري دون أدير يا كلا هشين دون تأدير الحمد لله استغفر تاجر دولة أهو معارك كسور جيدا دولة أهو قبيلة الإسلام كأكان نبت قران قبيلة الصومالية كأكان نبت قران إلهي درتي سوق عبس صومالية سو ولا نما كل يلا ولا نما يوجعلو قبيل كار إي أوجا إي أييدا إي وراشا وح أديك لجع لاله لجع لو رم ما قبيلة كلام هنا هلان لجع لو آبها يهويا ذا ويح أيها هلي لهايين وأديك لجع إيشه آبها والب يهويا والب إلى هيران هذه الحمد لله استغفر إلهي الله قعب صدر إلهي الله قعب صدر رنت هذه إذا كرتا نب كان والوجرة كرتا ترى والوجرة لقى مبحاي إلا إلهي لون نقدادير هذه أديك كرتا إنا ما تقبل كار سيد أديك هذا الفي عن ده كان كلا أديك كوكب جيبس أديك ميشان وسو قري له سو قرا دير وهكو قرينها أدير مالنتي ادي تاك تاك تاوال كومنتي الله غسي بخينا ادير كليب قادي غ دونت دوبت مالك است رك رك علي وي كان وي حلو غو غرا ادير حد رك يرا ربا انا ايدي انت المام صومالي خورا اوتير ادير ودر اي واحد يا وانا واب ايدين اخاناني قفكا كلي جيسا وها او تقانان انا بقف والان يه انبياء الله سو يري ادير الحمد لله استغفر الله انبياء الله سو دي هجري ايدين كما جنونين اتين ادير ساحرين أتين أما مجانين أتين أنبياء الله صلى الله عليه وسلم كلي قوضة هاي نادير نبي الله محمد الدوك أننا لو صدر صلى الله عليه وسلم وذا قال آدير يا لو صدر آدير وذرت ما سحسنين آدير لا ما سحسنين نبي محمد سحسن صلى الله عليه وسلم مركا كلب مهما يها قار حتى وحاليه كفر نما آدير وذر يا واحد يا وار لبا مليان أوقف أني قلنا علاتك الشيكينا ونجاسك الشيكينا وإينمك الشيكينا وصخ كشيكينا ونميم نما كشيكينا لبا مليون او قف هدي لها وصحسنته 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 لكن هل قف اسغا الى هو غلطنته ثم والله هل كاس قف اسحسن هذه مركاني هيدين ودر اي واحد يا وار ددك اني حتى ايدين شيغي دونا بيججكودا غلاادير وها اتقانا دد قرن كديس هذه دد موادنين اها اتقانا هذه دد وها اتقانا هل ييا هذه ما انت حتى دد بدنا ايغو يرا دد اي ام جلس I'm not jealous. والله واكن حياة ثم والله نبي دين شيء نادير الحمد لله. لكن وحكر وكسي نهاية إذن كنهاية ولا الكين وحالير أنصر أخاك هدي أسق ولا الك أص وحال وير أن حريص
u gargaar u hiili haddii asaga gargar daran yahay, haddii laga gardaran yahay, haddii markii asaga gardaran yahayna u sacbisaan adiga, markii laga gardaran yahayna u baruurataan adiga. Cara ilaahay ku soo degaysa adiga, alxamdulillah, astaghfirullah. Niman aniga hadda wanaag ku aqaan, inta badan aniga wanaag ku aqaan, hal shay haddii iska dhaafaan wanaagooda ilaaha khayr ugu bedela. Laakiin halkaas shay haddii ayaga ku dhex wadaan waxaa yeele wanaagoodii dhana halkaas shay aafeyna adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Hadda nimankaa la dhaha midnimo qaran, maasha allah, dhalinyaro fiican oo furfuran waaye adeer, midnimo qaran, dhalinyaro fiican oo furfuran waaye adeer. Laakiin mararka qaar waxaa ka dareemaysaa dad revenge wata inaa yihiin adeer, revenge qabiil gaara u wata inaa yihiin adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Qabi midnimo qaran, if you call your name in the nation ina adiga qaran ahaato midnimo qaran aad tiri adeer, haddii adiga wax adiga raadinaysa midnimo qaran adiga tahay, afkaaga qabiil ka dhowr adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Hal af, hal mar afkaaga qabiil yaa soo gelin adeer. Qofka adiga ka sheekeynaysa sida asaga yahay dabnimadiisa kaga sheekeeya adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. wax badanaa arkay ayadoo laga sheekeyna isaaq idinka soo qaadaysaan magacooda, idinka majeerteen soo qaadaysaan, ogaadeen soo qaadaysaan, lama raba inaad qabiil idinka soo qaadaan adeer, alxamdulillah. Dad aniga aad u jeclaatiin adeer, waxyaabaha qaarna markii lasii fiiriyo qofka qaldana laftigiisaa taageero ku siinaysaan adeer, maxaa yeele qofka haddii idinka sharafkiis iyo cirdigiis iyo karaamadiisa diibli idinka u dhaawacdaan waxaa waaye taageera yeelana adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta taageerada asaga haysta 10 days before ma haysanin adeer, alxamdulillah. Yaasi naceebka la muujiyaasi adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Been allah caya adeer, naceebka la muujiyaasi adeer, alxamdulillah. Inaa been laisu sheega waa laga fiican yahay adeer. Okay, waxaa kaloo kuusoo sheega nimankii la dhahay Somaliland 10 days before taageero fiicana lahaayeen adeer, haddana maxaa dhacday? Inaa taageero meesha ku luus gareeyaan waay, naceebka ayaga muujiyeen waay adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Marka inaa adiga naceeb adiga muujisa qofka adiga naceebka ku samaysa taageera ku helaa adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Runta inaa laisu sheega fiican. Marka reer midnimo qaran, hal qabiil iyo laba qabiil iyo qof inaa qabiilkiisa ku caysaan adeer, iska daaya qarannimada iyo waxa looga baahan yahay iyo wadooyinka loo maraa iyo baraarujinta dhalinyarada indhaha u furista waxaa sameeya adeer, ee qabiilkan idinka caynaysaan mararka qaar iska dhaafa adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Runta inaa laisu sheega fiican. Qabiil afkiina ka dhowra magiciina waxaa yahay midnimo qaran KDS, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Midnimo qaran, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed from Ras Kamboni to Ras Casir waaye adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. Waxaa ka mid a kuwa caytamaya adeera ka mid adeer dhalinyaradaas, dadka la raba inaad maskaxdooda bedeshaan, maskaxdooda idinka wax kale ku shubtaan, maskaxdooda wanaag ku shubtaan waay, ma aha inaad maskaxdooda naceeb ku shubtaan adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. naceeb adiga kaasoo burqana inaad qofka maskaxdiisa kale ku shubto kuba toosinaysid adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. ninka aniga ugu taageersanahay runta markii aniga idiin sheega, nin maxamed soomaali la dhaha waay adeer, alxamdulillah. maxamed soomaali kuma hayaani asagoo qabiil ka sheekeyna adeer, alxamdulillah. asagoo qabiil ka sheekeyna oo qabiilna wax ku jecel waxna ku nacaama arkinani adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. mar walba waxaa ka sheekeeya realityga taagan adeer, ee popularityga idinka heshiin uma malaynayo jeceel iyo wadaniyad idinka leedihiin inaad ku hesheen. waxaa ku hesheen maxaa yeele waxaa aqaanaa dadka idin commenti garaynaya aqaanaani, waxaa ku hesheen naceebka yar ee idinka burqanaya adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. runta inaa laisu sheegaa fiican. naceeb idinka burqanaya intii taageero idinka ku heli laheedeen 3 million 4 million, waxaa ka fiican wanaag idinka burqanaya inaad laba taageero ana shan taageero ku heshaan adeer, yaa idinkaga wanaag badan adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. wanaag idinka ka sheekeyseen inaad toban qof oo taageero ku heshaana idin dhaanta adeer, intii idinka xumaan iyo naceeb idinka burqanaa 9 billion oo qof oo taageerayaala idinku ku heli lahaydeen adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. runta inaa laisu sheegaa fiican. marka dhalinyarada midnimo qaran, stylka idinka u shaqaysaan wax ka bedela, especially ninka la dhaha gentleman, ninka la dhaha gentleman, stylkaaga wax yar ka bedela adeer, alxamdulillah, astaghfirullah. inta badanna ninka dulqaadanaya adiga noqo, maxaa yeele ninka qaran ku dhawaaqay adiga waay adeer, midnimo qaran ninka ku dhawaaqay adiga waay adeer. kelmadda adiga isticmaashaa midnimo qarana adeer, not midnimo clan, midnimo jifa, midnimo qabiil, maaha wax adiga isticmaashay. waxa adiga isticmaashay midnimo qaran waay, u dhaqan sida qaranka u dhaqmaan. qaran afkiisa qabiil lagama maqla adeer, alxamdulillah.
qaran afkiisa qabiil lagama maqlaa laakiin naceeb gaar oo gooni adiga kugu jira adeer ummadda ha kula soo dhuumanin adeer adigoo iska dhigaya inaad qaran u doodaysa adeer alxamdulillah astaghfirullah runta inaan isu sheego adiga naceeb gaar kugu jira ama revenge adiga wadata dadkii ha ku uurkacsanin haddii adiga midnimo qarannimo adiga kaa tahay qabaa'ilada magacooda dhaaf adeer qofka shaqsiyadiisa cabir niyad saliim ah oo soomaalinimo leh oo wadaninimo leh ku cabir adeer alxamdulillah astaghfirullah maxaa yeele adiga asaga qofka adiga cabiraysa dalka waa idinka dhexeeya adiga ninka mucaaradka iyo adiga waa idinka dhexeeya dalka adiga today adigaa maamulaya berri asagaa maamulaya adiga maxaa yeele respectiga adiga maanta siisaa berri ka sugaysa adiga alxamdulillah astaghfirullah runta inaan isu sheegaa fiican adiga waxaa kaloo kuu soo haray ninka la dhaha nimcaan ilaa fanaan way wax asaga hadda maanta adiga soomaaliya mansab asaga kaleeya ma aqaanani xadgudub waa lagu sameeyey dadkii asaga la jooga xadgudub waa ku sameeyeen waa ceer ceersadeen dadkiisa waay no problem ayaga wax ayaga dhigteen waay shuruuciya iyo ma iyo go'aama ayaga samaysteen waay qofkooda inaa ceer ceersadaan haddii asaga miyel aad okay adigii wax waa lagugu sameeyey inaa laakiin muqdisho inaad soo fariisata adiga isaaq laan adiga ugu yeerta iiduur laan adiga ugu yeerta markaan laan adiga ugu yeerta weliba adigoo dadkaaga yihiin kun qof kugu sacabtunta adiga ha isu malaynin inaad saxsan tahay ha isu malaynin inaad wadani tahay ha isu marinin inaan nin raga tahay adeer alxamdulillah astaghfirullah runta inaan isu sheegaa fiican calan madow weli ani gadaashayda anoo calan dhigana miya aragteen adeer weli anoo gadaashayda calan iga dhex muuqda maaragtay xataa funaanad buluug anoo wata miya aragteen idinka adeer not inaa aniga waxaan isku xirxira inaa korka saarta inaan qoorta ka lulusho maaha inaa aniga ahay qof wadaniya qof dadkiisa jecel inaa ahaada ma aha inaa aniga korka soo suursuurt derbiyaalka aniga buluug ka dhiga oo aniga okyaalo buluug aniga gashta calan buluug inta qoorta kusoo xirta maaha adeer alxamdulillah astaghfirullah inside my inside aniga wax aniga ahay dhexdayda ku jirta adeer dadnimadayda waxaa la rabaa inaa qalbigayga ahaata adeer alxamdulillah astaghfirullah qalbigayga inaa ahaado waay qalbi soomaaliyeed qalbi wadani ah qalbi asaga kasoo burqanaya wax wanaagsan adeer oo soomaalinimo oo wanaag leh oo islaamnimo leh adeer laakiin inaa aniga dharka inta iisoo barata qoortana calan buluugan kusoo xirad funaanada buulbuluug adiga soo xirad oo adiga dhahda isaaq laan marqaan laan adiga dhahda nimcaan cidi adiga ku qancinaysa aniga waa garana adeer dadka naceebka ka buuxo oo soomaalida oo naceebka ka buux yaa taageero kaga rabta oo weliba adiga warsanaysa adeer sheer dhaha dhiigeygiyo yaa ku jibinaysa adeer cidda adiga ku qabjibinaysa yaa waayari adiga ku dhaleen adeer haddii isaaq laan yihiin adiga laftigaaga isaaq adeer alxamdulillah astaghfirullah tuma wallahi runta inaa laisu sheegaa fiican adiga laftigaaga isaaq adeer haddiiba isaaqba muqdisho laga neceb yah laguma jecle waa la caynaysaale adeer alxamdulillah astaghfirullah no lagama nebca adeer reekofurna image qaldan ha ka bixinin adeer qofkaas camalna reekofurka xataa image qaldan ka bixina haddii idinka taageerayaal milyan ay idinka ku siisaan idinka laftigiina reekofurka imajkiisa qaladeen adeer waxaa ka dhigteen inaad reekofurka yihiin dad ree waqooyiga neceb adeer alxamdulillah astaghfirullah dad neceb isaaqa inaa yihiin aa reekofurka ka dhigteen maxaa yeele markii asaga nimcaan hilaac asaga dhaha isaaq laan marqaan laan oo idinka dhanna u wada sacbinaysaan adeer ma ka joojin weyseen inaa walaalihiin hilibkooda afkiin idiin geliya adeer ma ka joojin weyseen adeer wixii maamul u yaalla maamulaa u yaalla adeer wixii dowlad samaysata dowladaa samaysata adeer runta inaad isu sheegaa fiican adeer laakiin haydhihina marka nimcaan ilaac milyanaa taageersan adeer yaa waa saxsan tahay dhahde ee adiga keligaa yaa waa saxsan tahay ku dhaha asaga malyanaa dhahdee malyankaas ninkaas masaakiinka yaa dambi geliya inaa qabtaanaa la rabay runta u sheegaan adeer adeer isaaq waxaa la mid yahay qabiilada soomaaliyeed adeer nugumana horcayn kartid haddii adiga dadkaaga wax ka soo hadlaysa oo adiga intay imaatay nabad ku joog adeer alxamdulillah astaghfirullah nabad ku joog reerkana afkaaga iyo gacantaada ha ka nabad galaan adeer inaad dhahdaan waaye adeer alxamdulillah astaghfirullah laakiin in idinka idinkaga raadsada magac oo tv-yada geysaan oo asagiiba nin madax camar ula dhaqantaan adeer xumaan idinka idinku jirta waay horta ha u malaynina qofkan keliya inaa xumaanaya adeer adiga laftigaaga say ula dhaqantay waa buun buunis waa qaatay adeer telefishinadaa geysa meel walbaa geysa ma wax wal magacyada ugu waan wanaagsanaa ugu yeertay maxaa ugu yeertay marka reerkaasaa caay uguma yeeri laheen magacaan ian because he insulted those people wax kale ma aha waxa asaga ku muntaystay adeer waxaa caay reer somalilan adeer reer somalilana caay dadkaasaa caay markaasaa idinka jeclaateen marka adeer wax badanaa dadkii asagii laftigiisa waxaaba noqday meel asaga iska qabtaaba layahay adeer sida madaxdii camalaa afar gaariyaa lagu wadaa maxaa loogu wadaa reer somalilana ayna isaaq laana ugu yeeri asaga maa neceb mis annaga baabuurka ku wadwadnaa neceb marka adeer namiimka annaga agteenna maxaa ka yahay nin rag ah
oo boqor ah oo libaax ah ya hadana waxaan rabnaa in annaga wanaag iyo sharaf iyo cizzi iyo karaamo annaga ku noolaana rabnaa hadana ninka xun oo wasakha oo ummadna miimka waana waxaan rabnaa inaan mansabka ugu sarreeya gaarsiina adeer cadka ugu macaanna inaan ku soorna adeer caanaha kuwa ugu macaansan oo ugu dhaysanna inaan annaga siina afkiisa ku qaban afkaaga caana lagu qabaya leenahay adeer geesi wadani dhab ah maxaa yeelay waxa ay isaaq laana yiri adeer reesha isxaaq ay adeer alxamdulilah waa ka suurowdaa berri adiga la jooga inaa ku soo caayo maxaa yeelay damiirkiisa noocaasi adeer damiirkiisa saasi adeer berrina inta idinka taga oo muqdisho asaga ka taga oo baydhabo taga yaa muqdisho soo cayna haddana adeer maxaa yeelay disiisi style stylekiisa wa haddana reer baydhaba madaxa saarana adeer gabar gaduudana loo guurina haddii la rabo adeer gaariga ugu qurxana la siina adeer ha si kastaa la yeela madaxa la saarana tv-yada laga shuka yaa maalin walba laga wareysana adeer nin madaxa camal adeer alxamdulilah maxaa yeelay itisiis style stylekiisa waay adeer baydhabaa ka tagaa kismaayaa taga haddana reer baydhabaa soo caynaa iyo haddana reer muqdisho adeer alxamdulilah his style haddana xaggaa u telefishinada la geynaa adeer adeer ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada inaad naceebka qofka ku taageertaan idinka qulubtiina deedsi ka dhigaya adeer alxamdulilah astaafurullah qofka markaa naceeb keena waxaa ladhaa adeer staysiit adiga ha kugu ekaataa adeer bulshada maxaa u haysaa aad sheegi kartaa adi fanaan leebata heeman noo heestido horta adi noo hees adeer alxamdulilah hees lee noo qaadba bes wadani ha ahaata jeceel ha ahaata madadaala ha ahaata noo heesba adi magacaagaaba fanaan la dhahay adeer intee ka gaarta inaad dhahda isxaaq laan marqaan laan faan laan in adi dhahda intee ku gaartay adeer alxamdulilah astaafurullah marka adeer in dadka naceebka ka buuxo annaga dhexdeenna magac annaga ugu yeel iska dhaafa ilaahayna idinkugama naxariisanay caradiisana idinku soo degaysa adeer alxamdulilah astaafurullah hana isu malaynina inaad saas wadaniyiin ku tihiin adeer kuma tihiin adeer wadani maxaa yeelay aniga wadani waxa u ahay midka ugu xun inaa igu soo biiraan rabaa adeer see igu soo biiraa ani haddaa xumahay inaa aniga wanaag tusa waay adeer mukhtaar miir aniga isaaqaa dagan kuma dhihin ani ee ninkaasaa yiri isaaq laan beejkiisa hadda gal fiiri adeer asagaa yiri isaaq laan aniga kuma dhihin waa degan yihiin inaa asaga isaaq laan yiri yaa waxaa ku helaa ku yiri magacaa lagu siiya adeer dadkii magacaa siiyeyna waxaa sheeganaya inaa wadaniyiin yihiin adeer oo soomaali oo mid ah ayaga ka naxaayaan adeer alxamdulilah astaafurullah wadaniyiin ma aha namiimiin oo namiim kala helay waa ayaga ka weyn adeer marka boyntiga aniga idiin sheegaayo waxaa waaye dadka aniga dulucdeeda u socotay waay adeer oo inaa wanaagsan yihiinna sheegana haddana wasaqda faafina marka nimanka ugu horreeyay aniga walaalahay oo aniga aada u jeclahay oo raba inaa aniga saxa anigoo ayaga ceebtooda badan sheegayn walaalayaalo wax yar oo qabiil ah idinka dhexmuuqda reer midnimo qaran haddii idinka tihiin iska bedela qabiilkaas afka laga daayo waxaana ilaahay idinkaga tuugaa in codkiina ilaahay idiin saara cod dadka isu soo jiida oo mideeya sida idinka midnimo qaran idinka u dhahdeen adeer alxamdulilah astaafurullah cod dadka mideeya ilaahay codkiina ha ka dhigan ee cod dadka kala geeya ilaahay kama dhiga adeer haddii adiga mudane farmaajo adiga taageersan tahay walaalihiis oo waxaa jira mucaaradi adeer haddii adiga sharafkooda iyo cirdigooda adiga cays kan adiga sheegaysa hataa waa taageersana aaleedaha ku dartay adeer marka wax adiga taageersan tahay ya qof noqonin adeer farmaajiyo noqonin adeer yaa noqonin kheyre yaa noqonin adeer waxa adiga jeceshahay soomaali ha noqoto soomaaligana mid ha ku ahaada adeer alxamdulilah astaafurullah mid ha ku ahaada qofka markay adiga cabiraysa shaksiyadiisa cabir adeer waxa asaga bulshada ka dhex yahay ku cabir adeer alxamdulilah astaafurullah waxa asaga bulshada ka dhex yahay wallaahi aabihiis lama wadaaga hooyadiis lama wadaagta walaashiis lama wadaagta caruurtiis lama wadaagaan xaaskiis lama wadaagaan it's for him asagaa ugaar tahay adeer wax asaga ugaar ee waay tan asaga ugaarka ku cabir adeer alxamdulilah astaafurullah tan qabiilkiisa ku cabirina adeer alxamdulilah maxaa yeelay qabiilkiisa qabiil sharaf leh oo islaameed oo soomaali ah waay oo adigana adiga laftigaaga ka dhalatay adeer alxamdulilah astaafurullah maanta wanaagga adiga leedahay qabiilkaaga looma saara adeer shaksiyadaada loo saaraayo adeer alxamdulilah ilaahayna shaksiyadaada kaaga abaalmarina cid kale asaga ka abaalmarinaayo male adeer xumaanta adiga gashana qabiilkaaga wiilkaaga hooyada walaasha lagama ciqaabayo adeer cawaaqibteeda ma marays adigaa maraya adeer alxamdulilah astaafurullah how can you judge someone sidee marka adiga ugu xukumaysaa qof qabiilkiisa waxaa isaga sameynaa adeer alxamdulilah astaafurullah adeer ilaahay laga cabsada adeer ilaahay ha laga cabsada adeer
qofka shaksiyadiisa ku cabir qabiilkiisa ku cabirin qabiilka sheekha ku jira saliima ku jira shariifa ku jira qof xunaa ku jira inta wan wanaagsan ilaaha wanaajiyo kuuma baahnaadi adeer alxamdulilah ilaaha u baahan yihin iyo ducada inta xunxuna kuu baahana inta xunxun wanaagtus xumaanta kale ee dheeriga dad kale oo wanaagsana yaa laga yaabaa ereygaas inta ka xumaadaan inaaba dadka xumaa ku biiraan adeer oo si garab soo siyaan adeer it happened aniga laftigayga igu dhacday adeer alxamdulilah been kuuma sheegaani daraad maraa aniga dabaca sara u qayliya adeer waa u qayli marka ani u qaylina maxaa ugu qaylinaya kaali wax naagaasi isu korkorayan kaga sheekay maa ugu qaylinaya maya dadaa waxaa i tuseen ninkaas xun inaa u hiiliya adeer sida xun oo bahdilaada e oo wasaqda ee loola dhaqmay adeer moogii aniga igama ahee ninkaas soo fura wasaqdii ha ka sheekeeye sida naagaha isu korkorayeen iyo nijaasadii iyo zinadii ha ka sheekeeye ma iga ahayn adeer ee laakiin dadkii xumaanta sida xun ula dhaqmay darteedaa ninkii ula naxay adeer alxamdulilah inaa runta laisu sheegaa fiican marka ha noqonin dadka xunxun laftigooda nin taageera siiya adeer ha noqonin adeer qoo dadka xunxun nin taageera u sameeya ha noqonin adeer alxamdulilah astaafurullah ha caynin sharafkiisa cirdigiisa iyo dadka asaga ka soo jeeda adeer asaga iyo dadka dhexdiisa waxa asaga ku yahay caay adeer sheeg sheeg waxa asaga yahay xumaanta asaga sameyna guruuba ku sameynayana cabdiraxmaan cabdishakuur adeer keligiis maaha adeer daarood hawiyo raxweyn dir isaaq wax ku jirin male soomaali dhan waaye adeer laakiin markii adiga cabdiraxmaan cabdishakuur iyo ehelkiisa bes adiga cays adeer dan kala leedahay you are revenge you lunch your own revenge waxaa qaaday wax adig kuu gaar aargudasho adig kuu gaar ahaa qaaday adeer haddii adiga hal shaksi inta kala soo baxda dadkaan annaga hadda qarandumis ugu yeerna shaksi inta adiga kala soo baxda qabiilkiisii faraciisii meesha isaga ka soo jeeda haddii adiga cays adeer adiga revenge yaa wadata adeer ee wadaninimo kaamaha adeer alxamdulilah astaagfurul marka ha u sameynin haddii adiga taageero qaran adiga tahay ka soo good mucaaradka dadka asaga la jira taageerada asaga hays ka soo go ee taageero kale ha ugu darin adeer waxaana ugu daraysaa markii adiga cays adeer alxamdulilah marka mista garab garab oo kashka idilaabtedi ka salaama waa idin salaama mista garab garab oo kashka idilaabtedi ka salaama wax badanaa idinla joogi lahaa my time is too small waana shaqaystaa intaan yarna inaa idinla wadaaga idinkugu soo galay adeer alxamdulilah astaafurul marka ilaahay ha laga cabsada qabiil waxba dii ma tara adeer ummad yahay qabiilkiyo qaranimadu waa laaba aan isqaadi kariino oon waligood isqabaanayn ummad yahay qabiilkiyo qaranimadu waa laaba aan isqaadi kariino oon waligood isqabaanayn adeer inaad qabiil sheegt iyo inaad qaranaa taageera adiga dhahda wax isqabanaa maaha adeer qarankaanaga qabiil ma aha adeer alxamdulilah astaagfurullah qabiil waa ka facweyn soomaaliya iskale qarankiina adeer allow noo guule qof walba oo soomaaliya kii asaga ku naaloon lahaa oo barwaaqa iyo bashbash iyo horumar iyo guul u qaadi lahaa allaha nooga dhiga adeer qarankiina ma aha mid qabiil loo dhisay qabiilna la rabo in lagu koriyo adeer alxamdulilah astaagfurullah qarankeena maaha qaran qabiil inta loo sameeyey la rabo in qabiil lagu kobciyo adeer qarankeena waa qaran la rabo soomaaliya in kor loogu qaado sare loogu qaado qarankeena waa qaran la rabo in soomaaliya adduunka la tiigsata la rabo adeer alxamdulilah astaagfurullah waa qaran la rabo in adduunka ayada la tirsata adeer markii inta wax soo dhigaan ayadana rabta inaa wax soo dhigaan adeer alxamdulilah astaagfurullah ee haddii adiga u malaynaysa qarankaanaga inaa qabiil wada oo qabiilna loo wada adeer waa jirantay allaha ku caafiya daawo deg deg ah ilaahay xaggiisa allaha kaaga keena oo automatically adigoo jiifay allah kugu soo rida adeer marka ilaahay ka cabsada waa idin salaama inta aniga itaageersan inta iga soo horjeeda dhammaantiin waa mahadsantiin kal iyo allahba idin salaama mista garan maran oo kashka ilaabta idinka jecel waaye adeer xataa markii aniga dhahay kashka ilaabta idinka jecla isheeda hataa waa daboolmaysa adeer mista garab garab oo kashka ilaabta idinka jecel waa idin salaame qarannimada quluubtiina gashta adeer alxamdulilah astaafurullah qarannimada quluubtiina gashta adeer qof walba oo dowladda ka mid eh qabiil maaha qaran waaye adeer waxaana u adeegayaa qaran haddii adiga qabiil u taqaan allaha ku caafiya si automatically adigoo jiifo